Assalaamu calaykum Soomaaliyeed meel walba joogtaan aad baan idin salaameynaa maanta waxaan meeshan u soo istaagnay inaan ka hadalno musiibadii qaran oo ka dhacday Shalatoole Muqdisho gaar ahaan Ex-Control oo ku dhamaadeen dad badan wallahi bilaahi aad binoo taabatay يعني هذا الكادو هل إيري لو إيري مكو كوب كرو عادي أدبان ودم قناة ودرني وحاربينا ومدي كديم ومدي كواي عرورتودا أبهود ولا لهود فهم الكود دتكي وحسكوا هاي دمان كواي وحاربينا مش أنت حسي ودرو وحي داوعة إلهي يا وبرينا إنه أبوغ دايو أنتي دمتنا إلهي يا وبرينا إنه قبري وقبوتشيو وسؤاش قبري نقفو ديو وحلينا إنا لله وإنا إليه راجعون وإنا راجعون إلى لله وإنا راجعون إلى الله وإنا راجعون. السلام عليكم horta waxa u tacsiyeenayaa tolkii iyo ehelkii iyo qoyskii oo muxuu ahaa laga dhinta u tacsiyeenayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waa anagoo dhalinyar maaragtay u tacsiinaysa masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho runtii taas mid laga hadli karo ma ahan waxaan ugu duceyneynaa insha Allah inuu Ilaahay u naxariisto dhamaantood anakan Ilaahay noo naxariisto runtii horta meeshaas kuma geeriyoonin nin ma aragtay oo xilibaan kuma geeriyoonin nin askari waxa ku geeriyootay hooyo subax shaqo u kala lahday waxa ku geeriyooday aaba caruurtiisa u doonay irsaaqay cunaan waxa ku geeriyooday caruur arday u socota waxbarasho marka runtii anakoo meel fog ka joogna ayaa suxun aga danqanay wax kale aan ku soo ciidan karna malahan ina ma aragtay aan naxno aan ka oyna ma ahan aan ka calaacalna laakiin wax kale aan qaban karna malaha laakiin mar oo Muqdisho way ka baxaysaa dhibkaas runtii wallahi bilaahi ma aragtay mar walba kuma jiri karna maalin xun mar walba kuma jiri karna calaacal laakiin wax walba dhulka ka dhaca kor ay ka qoran yihiin in Ilaahigiina unti ayaan ka codsaneynaa aan ka barinaa inuu ma aragtay Muqdisho sidaan u dhaamo runtii السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا الهانتي من ملبو أجوتان وانا إذا سلامنا الصوماليين maanta meeshan waxaan u soo istaagnay aad iyo aad aan ugu xunnahay musiibadii qaran ee shalata ka dhacday magaaladana ee Muqdisho inta waxaan taas ugu direenaa ehelkii ay ka dhinteen oo aan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo soo qaliif sheegay meeshaas kuma aysan dhimanin xildhibaan kuma aysan dhimanin wasiir ee waxa ku dhintay wiil hooyadiis ugu soo aadinuu jaamacad mis iskool u aado runtii aad iyo aad ugu xunnahay maalkii xaga ku baabay waxaan leenahay gacan idinka xaq daran baa idin dishay ilaahay idin boogadeeyo tan kale waxaan leeyahay intii xaga ku dhaawacmatay ilaahay idinka shafaaca qaado runtii aad iyo aad ugu xunnahay waana idin danqanay waxaan leeyahay Muqdisho qarax oo maysan dhalanin ilaahay idinka badbaadiyo magaalada nabad Allah nooga dhigo aamiin aamiin aamiin